degmada weejida ee ka tirsan gobolka bakool weliba walka badan tumansana saaran go-doon taasoona bulshada meelaysay ku nool ka adkaatay inyo hala nolole aasaasiga bulshada meeli ku nool mahay sidan jidad degmadaha galaayaan dhammaan jidadkan weliba go-doomiyaan ururka al-shabaab ganacsigii koo adag meelaysay muddooyinka dambe weliba isbeddel kasoo biyey isdhagalka bulshada maamulka iyo dhiniyada ammaanka laakiin weli ma jarta isbeddel la taabado karo ka jar weejid tum ila mikiiso shibin biyooda iyo ka dilaaci meelaysay walina gabaab siiya biyo laha ka dhaansada jari ceelalka ka yaalan degmada weejid meelo caafimaadka iyana aan lahayn daawooyin dad badan iyana dhimdeen daryeelaanka jarta degmadaasay laakiin runya magaalada wali waaye magaalo oo isku koyro go-doonsan dhibaatadeen eedan badanta biilaagna ku jarta caafimaad darona ku jarta hatana saas ata geergon iyado eta jidkan wal hamaro un jarna ya may la raay dhibaato un haysta may baata ha may raay sabalay laa magaalada ku jarta geek may la raay xil ku leelana la ka jar emergency ga daaweyn kan ka tala galayna may la raay xarumoon in kiyalna eed aan ka baahanna wasaaradda caafimaadka dawlad goboleedka koonfur galbeed iyo wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya iyo dhamaantii wasiirada caafimaadka kulli may ba codsadaan in may raay si degdeg ah degmadan ka dheeran may ba jaray kiisas kale oo may la raayoon hatana magaalada idan kor rahay oo kumid meel raay bilaanta dhiig baxaasa balasanta balafeedia brefedia kadiyaasa oo meel raay dhiig bax oo hooyada ka dhiyaayaan iyadoo meel raay dhibaato eedana ku teeganta dhowr kiis badan oo meel raay hata daraad ka dambaytay taariikh madbixaytay libli afraad 2022 maamulka dhimatay iyadoo eelboorka diyaaradda madil saaray meel raay dhimatay dhiig baxaasi darteen dhimatay hatana kiisas badan oo magaalada saas lahan ku tabiyahay xarumoogeen meel raay saas amal aan buuxa dhaafiyaan hatana shubankan hanay ka darsami meel raay si degdeg ah meen ka fadaan lahayn codsi oo saddexaad aan ka siiyay wasaaradda caafimaadka dawladda goboleedka koonfur galbeed iyo tan federaalka banka daraane in magaalada degmadan weejid ah oo ka taala gobolka bakool si degdeg ah la diiraan wal alla walaayo haayaan maalin walba oo afdiista habadda maslama la aragay laakiin si lagu ilaan xalli lagu waysi taasoo to dibaha la siin sheego degmada ka badi ya kaas ah may ba bariyaan hatan hazaayay lamaan brooda meenuu ku soo taay hazaayay man man shubun likely ah laakiin shubun toos ee nin arkoon shubun biyoodu nin arkoon kolaado nin arkoon markaasna sababti rashin in sabab food poisoning wal sababi ama water sanitation sababi lin malayo maadaama biyaran jart ee badana magaalada ulaahay oo dhaama biyin ka deeq ee ladin ku weynaya hada saasi arag doontaan oo dhaam lahan doobay arag doontaan ya walaay zahmi ha inu sokoy ee ladan saato gohnin madun biyo ilo waraabo oo madaas quality iyo tayada oo nadaafnimada ee lagu hubna degmada wali baa buu dhaafiyay bogtaala sanadkan saameeytii abaato ka jarta dalka gudoomiyaha maamulka degmada waajida maxamed yuusuf cali wali baa iska baaqay in si degdeg ah gurmad leh ka deersiiyo bulshada meelaysay ka dhabaatay sanwaluna sheegay in la murugaysanyahay xaaladda hafuud saartay bulshada waajid ku nool ayaa ku soo wada qaxay ceelashiina sida ay tahay way gurahayaan oo hadeertan ceelal guray ayay u egyihiin maanta waxaan kala kulannay dadyow badan oo abaarahaas ay soo qaxiyeen oo baadiyaha ka imaaday oo ceelashaas u soo dhaan tagay ama biyo u soo doontay ama hareerihii magaalada ka imaadeen ama baadiyaha ka imaadeen ama magaalada dhexdeeda ka imaadeen bulshadii qaybaheeda kala duwan iyo xoolihii ceelashii ugu waaweynaa bay isla soo wada aadeen wax biyo ahna hadeertan waxa waay biyo dhammaantood waa gabaabsi baan sii dhihi karnaa waxaa intaa ka sii daran oo maanta nagu soo kordhay kiisas oo waxaa nagu soo kordhay shuban ah dad shubmahayo deegaankii kuleylkiibaa yaa saameeyey iyo biyola-aantii baa saameysay caafimaadka xaggiisa waxaan dhihi karnaa maanta inta ilaa iyo 13 qof 13 kiis baa lahayaa hadda oo shubmahayo oo ama MCA-jada lasoo gaarsiiyey ama xarumaha caafimaadka waqti xaadirkan ku sugan ayaa jiro maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray maamooyin dhiigbax u dhintay oo umal raacay caafimaadka dhinaca caafimaadka xaggiisa caafimaadka oo liita dartiisa sababtoo ah meeshaan caafimaad ma lahan aan dhahee ma lahan isbitaal ma lahan isbitaal weyn oo dadkan hooyada iyo dhallaanka ma lahan oo lagu dabiibahayo ma lahan hooyooyinka markii baadiyaha laga soo qaado ama magaalada dhexdeeda laga soo qaado waxaa waaye dhiigbax bay u dhimanahayaan hadda ugu dambeysay maami iyo cunugeeda oo isku kordhintay oo ii sheegay oo shala la aasahay meeshaan ayaa ugu dambeysay oo 9 bilood ah oo bilo dhammaysatay isbuucii lasoo dhaafay ilaa iyo kiisas waxaan haynaa ilaa iyo 7 kiisa waxaan haynaa hooyooyin ah
oo dhiigbaxaas iyo umulraacaas u dhintaan hayna. Ma lahan operation, ma lahan dhaqaatiir, ma lahan isbitaal, ma lahan meel lagu dabiibaayo, ma lahan emergency, ma lahan loo heli maayo. Haddii la yiraahdo operation lagu sameynaya, ma lahan qaybihii caafimaadka iyo isbitaal iyo meel lagu dabiibaayo, midna ma lahan. Dhibaatada ayadaa wayna haysataa. Taa ayadaa waxaan fariin u direynaa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, ugu horreeya wasiirkeeda iyo agaasimaha iyo dhammaan iyo dowladda Koonfur Galbeed dhammaan. Warbixintaas waa gaarsiineynaa inay gargaar degdeg ah inala soo gaaraan ama isbitaal noogla helo. Maxamed Nuur France, wartalka Arladi, Muqdisho.